Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu walaalaha, sharafta loo baahdayna barakaysano. Ku soo dhawaada muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in ciwaanka muuqaalka kan iyo arrintan ka hadalkeedaba ay gariibsadaan oo la yaabaan. Dadka la yaabaya arrintaas aqoon ahaanna un fahamsanayn yara ha naga nasteen. Kuwa aan weli qaangaarin ama da'an ka qaangaarin ama caqli aan ka qaangaarinna ayaguna raalli ha naga ahaadeen. Arrintan ma khusayso. Arrintan waxay khusaysaa haween adiga ninkaan macluum ahaan inaad u ogaatid oo xaqiiqa ahaan u qaadatid na waa ku furantahay. Halka kan waxaan ku faafinaa macluumaadka kala duwan haddii ay cilmi u noqoto iyo haddii ay diintaba u noqoto cilmiga ahba. Iyo cilmiga guud ee dabiiciga ee bulshada iyo insaanku tajribadiisa iyo noloshiisa ka dhashay. Baaritaanada kala duwan ama noloshiisa guud ahaanba. Markay bulsho la kulanto, markay aqoonyahan la kulmo, markay jaamacad ay waxbarasho iyo baaritaan isdhaafsadaan. Waxyaalo badan ba halkaa ka dhasha. Insaanku uu ku midaysan yahay aqoonta guud. Xaqaaiq ku saabsan haweenka laabtooda halka kan kuna yaalaan macdan badan iyo hawlo badan ayaynu ka warramaynaa. Waxaynu halkan uga warramaynaana waxa weeye waa shay in aad ka jaahil ahaatid ay dhaanto inaad ogaatid. Halkan waxaan kaloo ugu sheegaynaa maadaama halkan dadka nagala socda ay majority-ga yihiin dumar. Marka inta badan waa muhiim in dadka kugu badan ee kula socda ayaga laftirkooda macluumaadka ku saabsan iyo noloshooda waxyaalaha khatarta ay rabeen iska jiraan iyo waxyaalaha ay rabeen ku qurxiya noloshooda aad u sheegtid oodan ka khayaab. Iyo qodobo kale ayaan halka kan idinkugu soo bandhigayaa. Inta ugu muhiimsan baana idiin soo qaadayaa. Kuwo kaloo hoole hawsa ka sii warramay waa jiraan qodobo ah, laakiin inta ugu muhiimsan baa rabaa bulshadeeda inaan la wadaago. Maadaama bulshadeedu mararka qaarkood ka duwanaan karto fikir ahaan iyo aqoon ahaan bulshooyinka kale. Marka wax la jaanqaadi karo guud ahaan waa muhiim inaynu usoo bandhigno. Waxaynu ka warramaynaa waxa weeye waa laabta haweeneyda oo horaadada ay ku yaallaan. Waana meel ka mid ah meelaha haweennimada lagu garto. Waxaana la tilmaamay inay tahay calaamad hooyanimo ama calaamad haddii la ku run yahay xanaanad ku sugan, masha Allah. Dee waa meesha ilmuhu nuugayo meeshay ka timid waay, oo caqligiisa iyo noloshiisa iyo qalbigiisa kordhinaysa. Xaqiiqooyin ku saabsan ayaan rabaa cilmiga iyo baaristuus sheegtay inaan la wadaago. Marka inta badan dumarka halkan nagala socda macluum ahaan iyo aqoon ahaan bay u qaadan karaan. Marka waa shay horaysan u sheegay in aad fahamtid oo aad ogaatid ayay dhaantaa meesha aadan ogaan lahayn insha Allahu Taala. Dibna malahan bimacnaa ogaanshaheeda oo wax kaasoo raacaya hadda ma jiraan. Macluumooyinka waxaa ka mid ah, raba halka kan inaan idinkugu soo gudbiyo insha Allahu Taala. Waxaa la tilmaamay oo cilmi baaristu tilmaantay haweeneyda laabteedan ama labadeeda horaad waxaa la sheegaa in kan bidix uu daa'iman ka yara weyn yahay kan midig aqlabka ama inta dhexdhexaadka caada ahaan dumarka. Hase yeeshee, warbixintaan arkay baaritaankaas wuxuu tilmaamayaa inaad fahamtid oo arintaa garataa adag, la'anna difference-ka ama haddii la kuuran yahay waxa yar ee u dheer yahay kan bidix kan midig ayaa aad u yar. Marka fahamkeeda iska yar ayay tilmaameen. Sidoo kalena ibtun waa la mid sida ayagu ay ku tilmaamayaan haddii la kuurayo warbixintaas oo haweeney kasta waxay haysataa marka taa la tilmaamayo mid khilaafsan tan kale, maasha Allah. Marka waa dambe waxaa soo baxay waxyaalaha ay dumarka hadda ku xirtaan. Horey baan uga warramay khatarta uu leeyahay habeenka oo lagu seexdo, shaygan lagu xirto la yiraahdo horaadada qaadka ama rajabaataba u taqaanaanba. Muuqaal hadda ku aan ka sameeyay 2 sano wax ku dhowba ka hor oo Badbaada Channel ku qoraysa khatarta habeenka haddaad ku seexatid rajabaata ka dhibaan kartay la macluumaad waay, maasha Allah. Marka ay arrintan timid waa goorma
sidadaba wax walba fikir baa keena. Ogow haddana shayga nin baa hal abuuray, haweeney ma hal abuurin. Haweenku ay raadadu ku xirtaan, bimacna ay rajabeetada nin baa hal abuuray. Markii ugu horreysay soo baxda waxa weeye qarnigii 19aad dhammaadkiisii iyo bilowgii qarnigii 20aad ayay soo baxday arrintan ismi. 1948 ayaa midi ugu horreysay ee la sameeyay rajabeet. 1948 wixii intaa ka horreeya lama aqoonayo ama wax kale la isticmaali jiray, inkastoo aysan sheegin warbixinta aan arkay. Waxayna warbixintaa tilmaantay haweeney kastoo la arkay inay haysato 9 xabo oo bahasha ka mid ah dhexdhexaad, yacni haweenka inta yacni oo mana badna xagga tirada badan mana ka hooseyso aqlabka 60% dumar. Haweenkii la arkaba 9 xabay haysata. Marka daldasha waa meel kastana waa lagu gadaa. Hadda caama inuuwata raggaba xayisiiyo caadiba raggaa gadaba, deanna waa wax yacni insaankii qayb muhiim oo tiro badan ay u baahan tahay. Maanta waaba laga mushtaraaba oo ragga way fahmeen ba hadda dukaamay waxyaalahaas uga furteen. Waxaa la tilmaamaa inay jiraan 7 calaamadood oo dhaxaltooye ah, 7 calaamadood oo dhaxaltooye kasoo jeeda oo ka dambeeya haweeneyda horaadkeedu inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay. Sababaha keena waxay sheegeen waa 7 calaamadood oo dhaxal kasoo jeeda, ayeydeedii hore, abootadeed, hooyo, yacni waxay ka raacaysaa haweeneyda tan dumar ahaan aan dhadig ahaan meesha kasoo jeedo, ayaa warbixinta lagu sheegay aan arkay. Maasha allah, oo macluumaadka halka kan aan idinkula wadaagayo. Dumarka qaar, haweenka qaar waxay aaminsan yihiin marka ay dhalaan ama caruur yeeshaan inuu horaadku weynaado. Hase yeeshee, warbixintan waxay sheegaysaa in arrintaasi ay timaado oo bimacna ku weynaado waa 4/5 haweenka. Yacni waxaad dareemaysaa arrinta ah cilmi ahaan loo ogaaday inay khalad tahay, haweeneedu markay nuujiso dhasho inuu naaskeeda ama horaadkeedu weynaado waa khalad. Intaa waxaa kaga dhacdaa oo weynaada waa 4/5 sida warbixintu tilmaantay. Inta kale waxyaalo kale ayuu ku weynaadaa. Qaar baaba hadda waxyaalo lagu weynaya sameeyo, bimacna dunyada tan xataa cilmi ahaan u horumartay. Waxay kaloo sheegeen subaga jirka qofka ama haweeneyda ku jira, dufanka uu jirku leeyahay, in boqolkii in yar uu horaad walba sido dufanka jirku leeyahay. Waxayna sheegeen 1/1 miisaanka jirka horaad walba isagaa sida. Yacni waad garanaysaa marka in yacni macdan badan deeq Ilaahay siiyey ay halkaa ku jirto. Maasha allah, waxaa macquula qaabka inuu isbedelo haweeneyda horaadka inuu isbedelo, laakiin bay dhaheen hurdada iyo wejiga hoos loo fooririyo waxay keenaysaa si la yaab leh inuu isu bedelo ama u jalloco ama dhibaata ama xanuun ugu imaado. Ofirso saa darteed waa khatarta kaaga degana haweeneya gabarya. Hurda chiefkaada ka fiirso. Khubaradu waxay ku sheegeen warbixinta tan hurdada qaabka u seexatay haweeneyda iyo wejiga oo hoos ay u foororisay xilliga hurdada. Qadiyadkan muuqaal gooni ah uga samayn doonaa insha allahu tacaala, oo wejigan ku saabsan marka haweeneydu seexanayso. Waxaa laga yaabaa gabadha iyadoo da'deeda aad u weyneen intay qaab u seexato haragga uu siintu u tutumo hadho wejigeeda u muuqdo 80 jir iyo 90 jir. Qaab hurdeedna waa keenaa in la wadaagi doono muuqaal aan gooni uga dhigay halka masoo dhexgelinayo, waayo uu dheeranaya insha allahu tacaala. Marka qaab hurdeedka iyo wejigaas oo la foororiyo, xitaa waxay dhaheen hurdada qeyrkeed ama hurdada marka baxsan haddii badiso weji foororinta ama wejiga saa in cilad kastoo keentaba, waxay sheegeen in isbeddel ku keenayo raadkeeda haweeneyda. Waxay kaloo sheegeen warbixinta ku tilmaameen khubaradu adeegsiga maryahan raadada lagu celiyo bimacnaa rajabeetada habeenkii hurdada dhexdeeda waxay keenaysaa in awood weyn oo culaysa xididada suxullada ay fuulaha iyo xididada soo gelaya, taas oo ka hor istaagaya nasasho inay helaan, nifaas inay helaan. Marka waa khatartii muuqaalka hore ku sheegay ee wajihi karta xataa kansarku ka imaan karo iyo wixii la midka. Waxay kaloo sheegeen dunyada galbeedka markay sameynayaan ayagu in badan markay qaarkood caqliyan iyo cilmiyan ba xataa inxiraafin qaar badan ka mid ah, ba waxay sameynayaan wax yacni dabiiciga ka baxsan. Waxay warbixinta ku tilmaameen galbeedka
wadamada galbeedka. Siyaasiga uu siyaaday isdilka muuqaal gooni ah uga warrami doona khatartu leeyahay iyo bulshada sida ugu soo badanaysa maanta, xitaa wadamada muslimiinta, inuu qofku isdilo isxoojiyo rag iyo dumar, sababaha keenay iyo ciladahan meesha ka imaanayaan iyo waxa ka ratimay inuu muuqaal uga warrami doona ayaa waxay leeyihiin isdilka iyo qaliinka lagu sameeyo horaadka haweeneyda si loo weyneysiyo kuwa ku qanci waayay intii Alla siiyey galbeedka, balse weyneysiinaya qaar faan kaga dhiganaya waxay kuleeyihiin haweeneydii ugu weyn horaad ugu horaad weyn caalamka waxay ku nooshahay Ruushka, midka sida dabiiciga ugu weyna taas oo Alla weyneysiiyey waxay ku nooshahay Maraykanka. Marka waxay leeyihiin weyneysiga la weyneynayo, qaliinka lagu sameeyo iyo isdilka qofku isdilayo saameyn bay leeyihiin, yacni wada leeyihiin xiriir. Qofka marka camaliyada lagu sameeyo haweeneyda hadhow inay isdishaa laga yaabaa. Inta badan bay dhaheen camaliyada dadkii lagu sameeyo iyado la xadiday cilmi ahaan, bimacna baarita ahaan, waxaa ku badan bay dhaheen waa dadka isdilay, waa dadka yacni qaliinta lagu sameeyo loo weynaysiyo ama lagu beero intii kii kaleba laga jaro wayna dhacdaaba. Waxaana la sheegay 1895 markii ugu horreysay caalamka kan taariikhda insaan taariikhda bini aadamka 1899 ayaa markii ugu horreysay waxaa la sameeyey beeritaan naas ama horaad dalka Jarmalkana lagu sameeyey 1895. Intaa wixii ka horreeyay waxa bini aadamku muusan aqoon, muslim iyo kuwa aan ahayn maysan aqoon. Yacni markii bulshada yaro xoogaa u sii dibdhibcado sii dibdhacdo sii dibdhacdo waxbaa ku imaanaya waxbaa ku imaanaya, fikriyan bay marka dambe xataa insaan ahaanba unxilaafayaanba. Mararka qaarkood waxay karaahaysanayaan inta badan dadka nolosha ee adduunka ku nool yihiin maxay ka dhigan tahay, maxay kasoo jeedaa. Subxaanaka ya rabbi. Warbixintan waxaa lagu sheegay Maraykanka, Maraykanka dalka Maraykanka laleeyahay waa dowladda koowaad ee caalamka, dadamca way noqotay caqligooda ku noqdeen iyo jaanisi ay heshay iyo fursado. Waxay dhaheen qaliin isqurxin lambar kow waxaa qaatay bay dhaheen weyniska la weyneynayo raadada ama nasa haweenku ay weyneysinay qaliinta lagu sameeyo. Qaliin isqurxin lambar kow waxaa qaadatay arintaas bay dhaheen. Waa macluumaadka lagu sheegay ee warbixintaas aan idin kaga soo qaaday muuqaalka kan ee halkan idin kula wadaagay. Waxay ku sheegeen warbixintaasi 20% ragga u fiirso gabadha haweeneyda marka ugu horreysa la kulmaan, tusaale kale waa isbarateenba ama wax kale idin kulmiyeyba, marka ugu horreysay ninka iyo haweeneyda wada kulmaan 20% raggu haweeneyda wajigeeday fiiriya, kulanka ugu horreeyaba ninku wajigaadu fiirinaya 20% waay. Imisa soo hartay? Inta soo hartay xagee fiirinaya? Halka laabta iyo waxay fiirinayaan horaadad 80%. Marka waa tiro aad u dheer, waxay ku mashquulsan tahay 80%kaas 20-ka ka soo haray waa laabta haweeneyda iyo horaadadeed. Waxay kaloo tilmaameen oo warbixinta ku jirta 70% oo dumarka ka mid ah raalli kuma ahan horaadka haysato. 70% dumarka caalamka raalli kuma ahan, ima yaraan oo sakaraad daciif oo dhicisa uu yahay oo ay saas raalli uga ahayn, oo ima inuu xadka dhaafu weynaada oo aysan raalli uga ahayn. Labadaa mid waaye bay dhaheen, laakiin 70% raalli kama ahan bay dhaheen. Adigu haddaad raalli ka tahay isku haysatid alxamdulilahi dhe, laan annaga islaamnimada iyo dacnihii dhaqanka wanaagsan iyo dhowrsanaanta iyo xishood waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan qofku wax badan inuu raalli ku noqdo. Qofka muuminka noloshiisoo dhan xataa hadduu aamino inuu ilaahay ka ajarsiyo waa ajar wallaahi. Hal tusaale idiin sheegaya, adigaad maanta imisa ilaahay caabudaysa? Hadda haddaan ku weydiiyo kasoo qaad inaad jirtid ba 50 sano, 50 sano aad jirtaa, imisa sanado ilaahay caabudaysa? Waxaad dhihi kartaa wallaahi 10 horta markaa soo gaaray iska caruur maaha, ilaa 20 markaa soo gaarayaan meelahaasaan iskaga jirjirayo shaafta shaafta waxaas, adigu iska dhaho 50-kaas 30 sano ama 25 sano xataa nuska dhig u kala go, 25 sano aad ilaahay caabudaysa soo maaha. Da'daada kasoo qaad 50-kaas ay ku egtaa waa dhimatay, aakhira lagu keenay, janna lagu geliyey biidhnillaahi ilaahay, waana janna ka wada tuugaynaa. 25 sano haddaad jannada ku jirtid, dee 25-kii aad soo caabudisay Alla way isu dhigmaan, markaan ka baxwaya jannada waxaa ma soo shaqaysan? 25-kaadi jazaa'un wifaaqan waay, waa abaalmarkaadi wax u dhigma soo maa. Marka maxaa macquul ma mehe oo jannada sutii lagu waariyay haddii la galba aan laga baxay? Haddaa xataa 20 sano ilaahay caabuday, ma taqaanaa waxa sabab u ah inaynu jannada ilaahay idinkiis ku waari doonno annagoo cibaadadeennu yar tahay, ama sanadkan ilaahay caabudani uu yar yahay aan ilaa abadil aabidiin aan janno ku jirno? Ma taqaana? Waa niyada. Walidaalika culimmadu waxay dhahaan
kuwaaridda jannada waa niyada. يعني عمل ما بهينبا قف ugu badan muslimka ayaa 80 sano ilaahay caabudayba bas 80 ka sano wax u dhigma haduu ku jiro jannada 80 sano ma laga saaraya maya niyadiisu waxay ahayd haduu xataa 800 sano si noolaado inuu waligi ilaahay caabuday niyadii baan ku abaal marinaya markaa wax ka qiimo badan ma aragtay niyada lidalka culimadu waxay yiraahdaan mu'min haduu faristi haduu qosli haduu ooyay haduu wax cunay dhamaan haduu niyiisto cibaada ilaahay ugu qoraya xitaa haduu hurdo uu niyiisto تصالو كلا لح ساعة بتوس أهور دي لح ساعة دقيقة دول بأجر بالغو قرية هدا نيستي قيمة هاسمين أنا مركا إسلام ما دينو نهاي أما مسلمين نهاي يعني ومدى بلا آذر هان كإنسان هان إنا الدنيا دان كلا وقضا نو الله هاي أنك غيبك أهانو لكن وحبار نو قونيو وإلهي نو قشرفي ما شاء الله سبب السؤال با إسويدين كرام إسويدين كرتا مركا أو آه بقول كي بس ديتن يولي بقوقا محاي رق أفيريان هوين إذا اللاب تيدا يهور رادة ديت كما ديقنا وقو حمان كما ديقنا النقو دي أصل بيلاهي نعمري إشا إني نولابنا هدين نرقنا يا هداد دومرتين كما ديقنا لأن ماشا أنا وحاي تاي ميل حنانو ميل دوكسي ميل دوغال ميل قيمة بدن ميل وكوشي في جرهوية ديسكن نوغو جري واي خوي النبا دي باسو جي دي سميد خوي النبا أفيرنا يا ماشو نوغو جرو كلا واي marka waa god iyo mandiqad dhinac xasaasiya haddana dhinacna ah dhinac xanaana iyo hooyanimo ka turjumay saa inuu u fiiriyo waa laga yaabaa dhinacan kalena waa macquul inuu u fiiriyo walidaalka ku leenahay meeshaada ku dadaal oo dayac tiro oo qiimo sii oo bimacna wax kasta oo khabiir ama khabiirad ay sheegaan oo wanaajin kara maanta adduunya waxaa la jooga la horumare youtube-ka google ku qor meel kasta ku qor waa kuusoo baxayaan ka tusaale qaado ka dhimbil qaado hadday dhisid noqoto iyo hadday wax kale noqoto caafimaadkiisa la ilaalinayo iyo xitaa alaabta loo isticmaalayo maryaha iyo rajabataan noocyada fiican iyo noocyada xun iyo goorta la xiran waxaasoo dhan inaad ka barataa la rabaa maasha allah marka waxaad noqonaysa qof caafimaadkiisa ku dadaalay hadda waxaa la maqlaynaa haweeneydaasi kansarka baa uga dhacay naaska ama saansa waagu hore lama maqli jirin lan waxay ahaayeen kuwa lagu dadaali jiray hadda waa la caburiyaa dhib badan baa qabsaday marka iyadoo saa la samaynaya haddana caafimaadkooda lagama taxadaray marka khatarta aakhiro iyo khatarta adduunyo inuu qofka insaanka uga degayna waa maxaan u joognaa halka kan aad iyo aad baad u mahadsantihiin macluumaadka inaad ka faa'iidaysateen waan rajaynaynaa ka suuli mayno macluumaadka muhiimka ummadeenna aan u aragno inay ka faa'iidaysanayaan inaan usoo gudbinno biidhnillaahi muuqaalan soo wada waxaa ku jira insha allahu tacaala goorta ay haweenaydu dharka kan isticmaalayso yacni rajabateedu waxay la midka goortay bilaabaysaa da'dee ku bilaabaysaa da'dee fiican ku soo bilaabo yacni waa wax la qoro la sheegay oo khubaradu sanado qaatay sanado ay ku soo gudbiyeen warbixintooda marka warbixinahaasaa idinla wadaagaynaa hadba intaa ka gaarno oo ay suurtagal nooga noqoto biidni illaahi annagoo ilaalinayna bulshadeenna iyo dhaqan ahaan iyo diinteenna iyo akhlaaqi ahaan insha allahu tacaala aad iyo aad baa umaadsantihiin allah idin xaafido ideelkeen horay u socdaa jazaakum allahu khayraa.